muddo ka badan 40 sanadood balaayin muslimiin ahi waxay diirada ku hayeen muddo badan ka warsugeen barada dirbaaxada lagu dhufan doono Salman Rushdie oo ahaa ninkii shariicada Islaamka wax ka sheegay ee qoray buugii caanka ahaa ee aayadaha sheydaanka kaasi oo ay dadka muslimiinta ahi muddo dheer ka dursugeen barada ninkaasi halka uu ku dambeeyo kadib markii hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Iran Ayatollah Ali Al-Khomeini uu ku baaqay in qudha laga jaro Salman Rushdie qof kasta oo muslim ah oo la kulmaana u dhigiisa u daadiyo Salman Rushdie oo ahaa nin Ingiriis ah balse asal ahaan ka soo jeeday waddanka Hindiya gaar ahaan gobolka Kashmir qaybta aqlabiyadda muslimiintu ay degan yihiin Salman Rushdie hadaba waxa suurta gashay toddobaadkan sida aad ka wada dhargaysantiin aad la socotaan in dhigiisa dhulka loo daadiyay waqtigana uu ku sugan yahay xaalad kooma ah oo geeri iyo nolol u dhaxaysa waa kuma hadaba wiilka dhalinyarada ah ee nafti huraha ah ee u bareeray in ninkaasi goob fagaare ah bartamaha dalka Mareykanka uu isku dayo inuu qudha kaga jaro ninkaasi oo noqday kii ugu hadalhaynta badnaa magaciisana loogu hadalhaynta badnaa warbaahinta 24 saacadood ee gudambeeyay haadi madar waa wiil dhalinyaro ah oo 24 jir ah kaasi aynu saaxiibayaal ku eegi doonaa bal hadda xogag kooban oo aan idinka soo diyaariyay ku soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta waa kuma haadi madar saacadii la soo dhaafay warbaahinta dunida iyo gaar ahaan warbaahinta ay bulshada ku xidhiidho ee loo yaqaan baraha bulshada waxaa qabsaday magaca Haadi Madar waa wiil dhalinyaro ah oo Mareykan ah balse asal ahaan ka soo jeeda waddanka Lubnaan wiilkan dhalinyarada ah oo la ogaaday inuu muddo dheer qorsheynay in uu maalin uun isku dayo dilka Salman Rushdie ayay u suurta gashay qorshihiisii uu watay oo ah in uu wareemo oo uu midiyo la dhaco Salman Rushdie oo goob fagaar ah ka khudbadeynayay Haadi Madar oo ah wiilkan dhalinyarada ah ee muslimka ah waxa uu degan yahay gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka waana ninka fuliya howlgalka tooriyinta lagu tooriyay Salman Rushdie oo ahaa ninkii wariyay buugii aayadaha sheydaanka magaca Haadi Madar waxa uu qabsaday warbaahinta dunida kadib markay ciidamadu gacanta ku dhigeen ee uu soo baxay warka isku dayga dilka Salman Rushdie waa 24 jir sida aan soo sheegnay degan gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka halka uu markii hore degnaan jiray gobolka California sida ay xaqiijiyeen baaritaanada hordhaca ah ee ay soo daayeen guddida baaritaanada iyo dabagalka dambiyada FBI ee Mareykanka wiilkan yar ayay sheegeen in uu muddo diyaarinaysa aan soo sheegnay isku dayga dilka Salman Rushdie waxaana u suurta gashay in uu ka warhelo in Salman Rushdie toddobaadkan uu ka qayb galayo bandhig kaasi oo uu qabanqaabiyaashii bandhigaasi si toos ah uga dalbaday tigirka uu ku gali lahaa bandhigaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay oo uu helay kana mid noqday daawadayaashii bandhigaasi safka hore u soo fariistay xafiiska dambi baarista dalka Mareykanka ee FBI wali ma aanay xaqiijin wiilkan yare in uu cidna ka tirsan yahay ama jamaaca gaar ah uu ka tirsan yahay waxaana loo badinayaa inuu yahay nin madax bannaan balse muddo dheer qorsheynayay dilka Salman Rushdie magaciisa oo dhamaystirni waa Haadi Madar taariikhda dhalashadiisu waa sanadkii 1989 isagoo oo ku dhashay gobolka California oo ay faamiligiisu waqtigaas deganaayeen balse markii dambe u soo guuray dhinaca gobolka New Jersey tuulo ku taala dhinaca waqooyi ee gobolka New Jersey luqadiisa asalka ahi waa luqadda Ingiriisiga maadaama uu ku dhashay dalka Mareykanka taariikhda uu howlgalkan tooriyiinta ah fuliyay Haadi Madar waa maalmihii Jimcaha ee toddobaadkan 12ka August sanadka 2022 goobta uu howlgalka ka fuliyay waa xarunta lagu magacaabo Shokato ee magaalada New York ee dalka Mareykanka halkaasi oo uu Salman Rushdie ka jeedinayay muxaadaro ay dad badan isugu yimaadeen waxa hadaba isweydiinle Haadi Madar yaa ka caawiyay falkan inkasta oo baaritaanka kiiskan aan wali xog rasmi ah laga soo saarin haddana wararka hordhaca ah ee laga helay xaaladda ninkani waxa ay tibaaxaysaa in aanay ka dambeynin cid rasmi ah balse uu ku xidhan yahay mar walbana uu taageero kooxaha shiicada ee ka dagaalama dalka Lubnaan aadna ugu janjeera dalka Iran gaar ahaan Hezbollah ayuu taageeraa ninkani sidee ugu suurta gashay inuu goobtan yimaado maalinimadii Khamiistii Haadi Madar waxa uu soo iibsaday tigirka uu ku gelayay shirkaasi uu muxaadarada kaga jeedinayay Salman Rushdie waxa uu tigirka ka soo goostay goob lagu qiibinayay tigidhadii lagaga qayb galiyay barnaamijkaasi waxaanu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee iska xaadiriyay goobta tigidhada lagu qiibinayay markii uu howlgalku bilaabmay ku dhawaad muddo saacad ah Haadi Madar waxa uu ku degdegay dhinaca sare ee stage-ka ama masraxa halkaasi oo uu ka khudbadeynayay Salman Rushdie waxaanu halkaasi kaga gaarsiiyay dhowr jeer inuu ku dhuftay midi uu hoosta ku qarsanayay taas waxay keentay in markiiba ilaaladii goobta joogtay ay ku soo yaacaan wiilkii dhalinyarada ahaa ee Haadi Madar halkaan ay ku qabtaan iyadoo oo ninkii Salman Rushdie uu dhulka ku dhacay kadibna halkaa loo gudbiyay waaxda caafimaadka oo gargaar degdeg ah u fidiyay
إلا إما كحالد سلمان رشدي وحلا شيء جاء إني تايمد وده حيس جيري إياه نلول إنك استوى هيك جاب سنيان مسؤولين تظلك أمريكان كو إني فافهين دايرة ذاك بحيان حالد سلمان رشدي بلسه ورك يوجد بيئة إنه كيه لين سلمان رشدي وحي تباحيان إن أقص سجن هي حالد كوما لجون ركب قلب كنيف تظلك كسو سارة تليها بوليس كمجلة نيويورك إدلك أمريكان ك إيجوين استانكويسكي وحور باهين تأشيغي سبب تغير ركاسي كدن بيسي إنان ولي الأغان حبين كميد أحباريا شاكيس كان قعان تكوهاي أو رمي ورباهين تعانك أه إي إم بي سي وحوشيغي ديبقو إيجيس هردع أهو لغو سميي عوانا ذا هادي مدر وكلها براه بلشدة إن لغو أغاذي إن أو كميدي هاي شيع ذا ميال كاذك إي أسل كودو كسو تشيدة دلك اللبنان كواسي أو أوچان تشيرا تاغير ذا إلا لذا كعانك إي دلك إيران حرير كغارك أه إي أو هادي مدر للي هاي إلا لذا كعانك إيران أي الحقيقي مرر وصفر كتجي دلالك لبنان إيه إيران إن كست أو أنولي الأوجين حرير كاسي إنت وقت ديري هاي بعد تانا ظهر دعاء هاي سيدو كلام وشنايا إن هادي مطر وآد ولد عسية هي نظام كعانك إيران أو سياسة هانو تنشرو وحنا تلفون كعانت هادي قيبتي السفر ما هلا جهلي سو الرأي وضجلين هادي هي تليه عيد مذا كعانك إيران قاسم سليماني كاسي أضلك عراق لود لسنة كلا بدكون إيه لبعتنك إلا إيه هدنا أني ترين إتكله oo weerarka gacan ku siisay oo la tuhmaya weerarkaasna uu haadi kalidi ku yahay haadi madar halku asal ahaan ka soo jeeda waalidintiisu waxay ka soo jeedan oo ay ka soo guureen dalka Lubnaan gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Yarun oo koonfurta dalkaasi ku taala iyagu oo markii dambe qaxootinimo ku tagay dalkaasi Mareykanka waxaanu ka soo jeeda qoys aaminsan madhabta Shiicada gaar ahaan kuwada mayalka adag oo ku nool dalka Lubnaan hanjabaadi dil ee Salman Rushdie goormay dhacday sideese loogu hanjabay qoraaga caanka ah ee Salman Rushdie oo ah qoraasi weyn ugu gafay diinta Islaamka ayaa sanadan la kulmay hanjabaado dil ah oo loogu hanjabay buugiisi caanka ahaa ee ugu gafay Nabi Maxamed iyo guud ahaan diinta Islaamka kaasi oo u bixiyay aayadaha shaydaanka oo dadka muslimiinta caalamku u arkeen mid meel ka dhac u geystay diinta Islaamka sanadkii markii la daabacay buuga aayadaha shaydaanka ayaa hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Iran Ayatullah Ali Khomeini wuxuu ku baaqay in la dilo Salman Rushdie isla markaana wuxuu ku yaboohay in idii hawshaas fulisnaasiin doono lacag dhan 3 milyan oo dollar ka Mareykanka ah hanjabaadaasi uu hore Ayatullah Ali Khomeini ugu gudbiyay Salman Rushdie waxay keentay in uu sanadahaasi aadka u badan ku jiro xaalad dhumasho ah inkastoo sanadihii ugu dambeeyay uu dhowr jeer goobo fagaarayaal ah ka hadlay buuga aayadaha shaydaanku markii uu faafay wuxuu arag ka dhaliyay dunida muslimka maadaama lagu aflagaadiyay diinta Islaamka waxaana laga mamnuucay guud ahaan badalalka Islaamka in la keeno buugaasi Salman Rushdie oo ah nin qoraa ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Hindiya balse haysta dhalashada dalka Ingiriiska waxa uu muddo dheer dhoomaalaysi ugu nool yahay dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska waxaana marar hore dalalka reer galbeedku abaalmarin ku siiyeen hawlgaladiisan uu ku xumeeyay diinta Islaamka ninkan qoray aayadaha shaydaanka ee Salman Rushdie markii uu dhaawacmay waxa lagu qaaday diyaarad helicopter ah waxaana lagu geeyay isbitaal ku yaala dureedka magaalada New York xaaladiisa ayaana hadda la ogeyn sida ay tahay صاحبي الموضوع عاسنا انتاس هينو جوغا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته